بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. waxaan halkan maanta rabaa inaan ku duubo ama ka hadlo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo runtii inta u soo baxday 17 xildhibaan ay mudan yihiin in ay isku tanaasulaan oo anigu koow ahaan uga tanaasulayo Cabdikariin Axmed Mooge oo reer Hargeysa ay siiyeen cod aqlabiyada 26,000 iyo dheeraad. taas kadib waxaan halkan ka bogaadinayaa kana hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii qabtay doorasho taariikhdu ay sheegi doonto kuna adkaystay in iyadoo isku sidkan uu hirgeliyo iyadoon cid taageero siisay xag dhaqaale aanay jirin ee xukuumaddu ay bixisay kharashka oo dhan. halkan waxaan kaloo ka salaamayaa labada gudoomiye Engineer Faisal Ali Hussein iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo leeyahay way ugu dhabar adeegteen labadiinuba inay doorashadaasi qabsanto wax kastoo dhacayna ay dulqaad muujiseen. haddaba waxaan halkan leeyahay anigoo ah Engineer Cabdisaaq Maxamed Faarax oo runtii ku hanweynaa inaan mayorka noqdo magaalada Hargeysa aqoonteedii loo nin engineer ah kartideedii loo khibradeediina leh haddana waxaan marnaba laga indhaqarsan kareyn codka dheer ee ay reer Hargeysa ku bixiyeen in xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge way u doorteen una haneeyeen inuu noqdo mayorka Hargeysa. 16 xildhibaano kalena waxaan leeyahay aynu ku taageerno shacabka siday rabaan. shacabku siday rabaan inaynu ku taageerno garab istaagno waxna la qabanno halkii uu ka weeqayna ka toosino. anigoo ah Engineer Cabdisaaq waxaan leeyahay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge waad u qalantaa waanaan ku garab taagannahay inta kalena inay ku soo garab istaagaan ayaan ka codsanayaa oo ugu horeeya Engineer Faisal Ali Hussein, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha oo ah ciddii maamulka xukuumadda haysay oo leeyahay 26,000 ayaa laguma helo ee aynu garab siino shacabkeenana aynu maqalno codkooda dheer. sidaasaanan anigu ula shaqaynayaa aan rabaa inay inta kale xildhibaanada deegaanka Hargeysa ay ula shaqeeyaan Cabdikariin